السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتوا عن ونكسن إذا هنتين بقى صاحب يال داود يال ملك استوى دوني ذاك شوكتان كنا سردوا هذا سومالي أمريكان نتورك ومركز السوق قبل لو يقانو سان تي في صاحب يال سومالي أمريكان نتورك أي واحد يسوى ديار سبب رامي شكل دون برامي شدنا أيان وطلع قلي إني يكون شاكستان جال يد الصومالية يكون القربة يكون جدا شجع إيو أقول يهنا ده إيو كسبان قبل كمان صوتا sidaan wada ognahay dadka Soomaaliyeed waxa ay soo galeen dalka Mareykanka muddahaatan laga joogo 30 sano ka hor hadaba qoomiyad kasto dulkan soo gashay nolosha dulkan ka jirta waa ay ka duwanay tii ay yaqaaneen waxa ay la kulmeen caqabado badan hase yeeshee Soomaalidu waa dad maskax furan isla markiiba aad u la qabsaday iyagoo waliba ka noqday mas'uuliyiin ilaa ay gaareen kongreska dalka Mareykanka ma jirto qoomiyad gaartay heerkaas mararka qaar kood marka ay Soomaalidu sheekaysanayaan waxay isu arkaan dad fail garoobay ama fashilmay hase yeeshee saad mooday maaha hadba dhinaca aad ka aragto ayaad sheekada la aadaysaa dhinaca negatifka ama niyad dilku waxa uu ka mid yahay marka aad aragto kuwa dhahaya dadka Soomaaliyeed waa sidan maya waxyaalo fiican oo aynu qabanay ama aynu gaarnay ayaa jira noloshu dhinac kastaba caqabad ayay ka wadataa fashilka sana marba laga baxaa laakiin bal maanta barnaamijkaygan waxaan ku soo qaadan doonaa inaad la yaabto istiraahdo talow cali iyo cawil maxay ka wada hadlayaan maanta barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay qorshaha 2004-ka haddii allah wado la ogolaado oo ilaahay na gaarsiiyo laakiin 2004-ka muxuu yahay qorshaha barnaamijkan ayaa maanta waxa aan wareysi gaara kaga qaadi doonaa mudane cali gaashaan oo isagu ah maamulaha hay-adda SCRC qorshahan ayuu ugu magac daray Minsoma 2040 oo macnaheedu uu yahay Soomaalida Minnesota ama Minnesota Soomaali qorshaha 2040-ka Soomaalida halkan maadaama ay joogeen 30 sano ilaa 40 sano maxaa diidaya 2040-ka qorshahooda inay kasii wada hadlaan balse waxaa laga yaabaa kuwa badan inay niyadooda ku jirto inay dalka u socdaan una guuriyaan laakiin ma dhicin haatan waxay bilaabeen inay ka iibsadaan guryo ganacsado iyo ganacsi ballaaran oo ay ku leeyihiin dalkan Mareykanka mudane cali waa mahadsantahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsantahay cawil iyo dhammaan bahda Somali American Network TV oo San TV loo yaqaano manaha San TV waa San TV waa SAN TV Somali American Network San TV San waa SAN magacaad fiican akhyaar aad u fiican aanu cawil 20 sano waa isnaqaanaa aad ayaan ugu faraxsanahay maaragtay inaan maanta ku imaado halkan ku wada hadlo waaye cali dad badan waxa ay kugu xusuustaan barnaamij aad hore uga sii deyn jirtay Soomaali TV oo ahaa barnaamijkii loogu magac daray sports adigoo dad isu keeno laga wada doodi jiray mustaqbalka dadka Soomaaliyeed firdis buu ahaa waagaas dadka markaa la hadlayso aad bay kuula yaabi jireen 2002 ba waxa tiri qorshaha kan oo kale Somali 2020 Somali 2020 yeah. dad badan way qaadan kari waayeen cali miyuu waalan yahay 2020 xagee joognaa anaga adduunka ina joogno miyuu ogna de ila dhimanay qof walba ogeeyay naam laakiin qorshaha jira naam marka waxaad iga warantaa bal muddada hadii inta u dhaxaysi cali waxa geebaad ku maqneed naam waa mahadsantahay cawil waana ku faraxsanahay runtii in hawshan aad wadid barnaamijkan aad wadid iyo maartay Somali American Network si gaar ah awl u sheekaysanay aniga iyo qorshaha aad damacsan tihiin iyo sida aad doonaysid inaad ummada Soomaaliyeed isu gaarsiiso iyo xataa run ahaantii dad yar ayaa sida hadda awl uga hadlay arintan uga hadla oo badanaa dadkeenu waxay fiiriyaan meesha xun badanaa waxay ka fiiriyaan dadka waxa ka xun insaankan waxa weeye sayniskan oo ku jirta traditional maaragtay directed diinta Islaamka iyo dhammaan diimihii kale oo ilaahay ka yimid oo ama muuse loo soo dhiibay ama ciise loo soo dhiibay calayhi salaam kulli waa ku jirtaa qofka waxaa ka filaysid buu noqonaya ilaahay xataa qolay iskuul maaragtay wixii ibn aadanka waana iga dan ii malayaan ka noqonaya moogta haddaa aaminti dadkaa inay yihiin dad xun ama waxaad arkaysaa xumaantooda keliya waa ku raacsanahay 30 sano gudahood inay ummadda Soomaaliyeed maantay ay joogaan 30 xataa waa ka yartaa Minnesota waxa loo badnaa 96 iyo dadkii hore Virginia laga yaabay inay 30 joogaan haddana isla mar ahaantaas haddaad fiirisid
بلوريكا لاندسكيب كي ملك السودان هذا نوع مو دغار كين إنه حيوق سعر إنه الله سبحانه وتعالى حان قاعد إنه ضد حمبان إنه هاي ما قوانو so that بدل بعشرة هذا في السنة برنامج كان هري سوا قوانين and رايدنا يمك وحنا هاي and مركزنا always and ربينا سمايو وح فعال وخير ومدى واحترية ضد قلبي واحد يركاء ماركتي and non profit إيو وحترك دتك آمن سن يروح لورنش فعل غيرك لورنش رأف سوماليا and SCRC وحيش تكت سومالي community relations council so and background quick هداينا كسينو حوي أنا وما أنت وضدك من 98 يعني عاسكي عيالكي وحال وتشل والدقي 96 97 98 والدقي so بدنا هذه بركة وضدك شو وح وبناين مال وحنستا وحنكسو قاعدنا بست إيو شو ذري إيو ماشان Park Avenue Catholic groups إيو كوي كوي على فرانكلين هو ها إن إن الدقيق إيو أدقى دي إشي ورد على مركز ندتشي بست إنتكراتسو شو ذري إنتكراتسو now وحلو بهاي next phase وحلو يقعن upstream organizations ولا الدقي المية ماش كل شيء as a matter of fact last month فيرني إن estimated وحلو قياسي 70 to 80% سو مالهم قاعدين دكين إنت كل شيء dadkaani adiga kala waldaaf dadkii soo galay waxa ka batay dadka ka qulashay saalo socodina daano caruurteenu hal iyo lama waa ilaaw noogu deeqay soo moogin marka big numbers ba hadda ku joogna marka in organization ka maxalli yiraahda marka lagu talagalay in aan ku influence gareyno future marka Somalia 2020 barigaan waday waxay ku saabsanayd arintan oo kale dadku waxay dhigi jireen mar waa walanta 18 years 17 years later maxalkan qabanayna een bariga markaa waxaan sameeyay the vision 2020 yana la fay ku ablaagiray yadan tayda yararkayga way ha xilligaas aad ka hadashay waxay 2022 ha haatan waxa la joogaa maanta 2022 ha aliyo inta u dhaxaysay ha bal adigaan ka soo qaaday ha maxaa ku qabsoomay een dadka qaar ku aadan 2020 waa walad fadhiisha hadii jira anigu 2020 hadeen idu raacin waa xusta stickerada bomb stickers waa 2020 ujeedada waxay ahayd war meeshan waa la joogi doonaa hadalkaasna waxaan ka keenay een haddii fiirisid qofkii yiraahna Toronto 1987 88 89 Toronto dad eegtid bariga sida Soomaalidu u kordhaysay iyo sida loo socday waxaad leedahay 20 sano kadib Toronto Soomaalidu meel kasta ku jiraan dawladda ku jiraan businessada ku jiraan maamulka ku jiraan maanta da Toronto tagti waa dareemaysa lama joogo ma fahamtay in markasta waxa ay muuqday ingiriisku halka ka soo qaad in waxa la sheegaa 1929 key first organizations community Soomaalida kamid ahayd in Wales meel yinaado macnaha dadkii ugu soo horreeyay kamid ahayn 40-yadii 50-yadii dagaalkii siimaanadii ma fahantay haddana ma jirto waxaan u noolahay madahan sanad baxsana marka 2020-gii in ujeedadii qofku waxa uu aaminsan yahay umada u sheegay inuu soo lafiis isticmaalo so firdis wataa way waday 2020 mission kaana la fayo isticmaalay to the point marked and personally ila dad in marked dadkii waxa uu sheegay waday adigu samaysay ka muuqda so 2020 waxa uu isticmaalay fay inaan kulisto businesses in marked horumar dhaqaale ku gaaro to the point aniga hadda full time Somali community u shaqayn karo mushaar la'aan ma fahant oo macnaa wixii shalay aan rabeen aan sameeyo because mushaarka u baahna maanta ma baahni soo hadda wixii full time xafiiski full time shalay da farqa ay si garan baa weydiinaysa laakiin waxa ilaa markuu opportunity ku siiyo adaa garankii isku qori kara oo maaragtay barin aan shurta ka goosan kara laakiin wixii socodsiin kara now marka barnaamijkan 24 waxa ugu talagalnay dhamaan dadkii dhashay 1998 1997 2000 2001 2002 ilmahaaga ilmaya kamid yihiin oo halkan gurigoodu yahay ma fahamsa hadda ubax oo kale we know 24 inta jirto soma 2001 bay dhalatay dii la yiraahdo 2001 bay dhalatay waxay jiraysaa 39 some like that soma waxa la ogaaday qofka insaanka ah maanta markuu 10 years 15 years 18 years haysto wuxuu rumayn noqon karaa waxay noqon kartaa ganacsade waxay noqon kartaa business woman waxay noqon kartaa pilot waxay noqon kartaa dhaqtar marka waqti badan haysatid waa balan gareyn kartaa so point aan socdo waxa weyn istaar inta xoog aan saarayno in dhibaatada iyo ilmaha dhibaatada sameeyay ilmaha in maaragtay problem ku dhacayo waxa muhiim ah ayadoo kuwaasna aan laga tagin in kuwi kalena loo dajiyo qorshe so 24 markii la gaaro hadii la naftan loo daayo state kan u jiri doona qofkii ilaahay qaatay waqtigiisa uu tagaya laakiin su'aash ma ishtaar waxa waa
أما واحد كتشو جينا ماشان سيدو كوبانكي فلوريدا دقي أو سينتر عليه أو دقة عليه أو أول له أو أيهو بالحدث كارميل مور مكتيك توك عليه واحد تجا إيشيان كان في ريف واحد تجا بل إيرميل اللي رادوا في نمسك تشو جان إيو تشاينا تاون إيو بيلينك أيه عسكاله دكتور كوايجا كاربراكتور كوايجا مساجد كوايجا راشين كوايجا توتال ويدليهين هذا مركز عندنا في ريسين بيلينك مليهين وحنا لنا دكان ماذا يجير أو وحلو كذاون ما فهمت اختاركو انغا ماها الكاربراكتركو انغا ماها ان سي بي اي وانغا ماها ما فهمت ماركا 24 دي لمتي لان واي مانيسا ما فهمت انت تشتي قف كسته لو عتزم وانا حد ماركا ددك ان يركا ان رانو وريا عيد مدغليه يا اير فورس نغني يا دكتور نغني بيكوز ادي ماركي كو مش كو دشه واخ كو جرتو يا كان سهل اسكو مر دشين ماركي نوقدان فيري قف ماركي سنتو قنينتو واعركت سومالي ماركي مس قنينو مس انت حرق لو خيره انت حالك لو وخيره ولا دوقه سوما سنت لو صارو شركه او غارين فيجن كان وخي كوسالايسنت هي فكركه اه ور وخي سومالي كدعي وخي هورن او قلدم حق اسكدي حد انت حوغ سارنو ما سمين كرنا نيو فيوتشر سا اون نكون استيت كان دد وخ كوله دد دول كوده له دد قالهوده له تبرتودن له وانا وخ لا بلان غرين كرو ما وخ اكسيدنتيا واي اريو ان سومالدو ودا سوق حي نعم دول كان مركي يمادن سان هور او شيغنا عقبات بدن بي لا كلمين نعم لكن ما انت اه isku soo wada doob ha heerarka ay joogan iyo siday u dageen ee dalka Mareykanka ee waliba gobolka Minnesota naam maxaad ku qiyaaseysaa madad ee fast learner ahaba si dhaqso ah wax ula qabsada naam mise waa dadka gaabiyay ee nolosha Mareykanka waqtiga ay joogan marka fiiriso heerkay ka gaar heerkay ma joogan naam waa su'aal achieve la awlo by nature Soomaalidu dadka liiraado waa dad active ah historically ila ingiriisku waxa ka qoran directed qofka Soomaaliga hatta intan qurbaha la iman dadku iska guuri jireen Soomaaligu Yemen baa wax lagu sheegay Suudaan baa wax lagu sheegay marba Suudaan Soomaa wax u tagay Somali 78 79 soo gashay Suudaan maxayaan waxa hafada dhandigan by nature Soomaalidu waa active also by nature Soomaalidu waxa weey waa dad entrepreneurial ah oo inay wax abuuraan jecel ma fahanto so waxa weyn baan aan sameyn laakiin waxa jirta xigmad dhahaysa qofku haduu leeyahay energy badan وسن لا سعن حكمت بدن انرجي انتو قاتو اسكو بربرنيا واخا قمان يالا وخي نو دمينيا ما فهمت هدي قفكو حكمت بدن ليها لكن انرجي نا لهين واخا سو ما ساري كار بكوس حكمت ان امبلمنت كار وبانت انرجي سومالي مارك باي نيتش وسان كو شيغي اكتيفيتي كانو واخا سو استابري دولت دي فدرال كي كوميل غاركا غوري لي سمي واخا استاميت ماي راي باك تو كونفيجي كي عبد الله يسلو دورت باتوكت oo dadka calaamada soo wada bixin 3 kumeel jooga waa laabanayna oo meerku yiri uu ka sinayo baa waxa ku tala galay guriga qorsheynina waa ku xisaabtamayna wadii miin waa tagayna ma baash say ku tiin marka by nature waxaan u aaminsanahay wili waa la socdaa horumar fiican waa la gaaraya laakiin halka cilada ugu weyn oo ururkaana u isticmaaleen inaan dadka awareness ku abuurno waxa weeye ummadeen u fiirso waxaan noo lahay sanadka lagu jiro هذا 2022 ملقى له most ما له حكوا شيرنا 2022 واحد 21 كان لين متى تقول هاي محمد برناي 23 على الله نجارسي الباب وين بيسمع له الله أو لقى بعه أم كورنيل هذا أم تليه هذا مدحينا هذا رجع يسمع لي ما دخل كعب ويديهم كل وطن معك هذا وإلى أمريكا بكلين مفهوم الباب وين اسمع له حسيته قفك وحرص بس بليد مقادن حوله إلى أمريكا سفر جيلين مفهوم وراهوش أنا خلت بوقته برجع عن كذا عاوة ديلي هذا دولة زفر ماتش وفن بنك هاولوا اسكو توسين الشباب بدن كده بكو كده هين أنا يلا صهرين ما قرتش آه واحد تراك وضيو والشكل اللي سميه واحد أنا نوع حواء وانترتينمنت الله قطع على أنت ماشي لقيته يو مركب على كرتي ولا نح لكن كرتي أنا لين لون تيم فيجن ملتي ما يسوق فكنا واحد كقل دن حتى تصار وان مره خو قدره وفك السؤال تروح كلية بسم الله الرحمن وضك العقبات هال وويدي عن كلها وضك وحلو في إيشة lacagta wadanka taala waa lacagti Minnesota ti Virginia ti mesh chicken ka lugu qalo ti London ayu tooyinki lacagti ba la celinaya ti ani hooyada u diray waxay dhigatay amal iyo sahal ku shubatay ba la isku celinaya hadii halkaan laga tago 2 bilyan 3 bilyan oo sanadka la geeyo free ah oo ubax groupkeeda markay soo koraan aan la direyn iyo kan aniga aan dhalay waxa kuleen waa u diraanay waan filay ma fahmin anaga nuu ka hanasax waal suboogid marka waxaan rabaa in la helo dadka in society powerful ah and businesses leh and oo yaraan 20,000 Soomaali hadda tracking with those six figure income minus laakiin dadka dhulki gadanayaan degayaan awood meesha kule oo oran karo in xaafadaha Soomaali u deganta hadda dhulka xaafadaha Soomaali u deganta emir Ilmaxamed ayaa ku soo dhacay
low income day la meel ma deekane sida hadda xaafadaha dad inta guriga gata oo soona transaction la wareeyo la dhigi karo dhulkaas degan yihiin sida hadda marka loo yuu dhagay degan tahay moon xagee degan yihiin tay oo xooda iska leeyeen ma faan bangiyadu leeyeen that's the mission way en inta badan ha Soomaali markay sheekaysanayaan ha eeda badan inay is eedayo wixii wanaag oo ay gaareen inta badan lama sheego en waxay ku feel garoobeen ba inta badan uu muuqataa naam taasina waa niyad dil naam en dadka Soomaalida ee hadda jooga dalka Mareykanka ha sida sheegtay meelaha ay degan yihiin oo sida ay ku leeyihiin ayaga ma laha naam dad ajnabi ah iskale sida moolka Carmel 24 ka ee moolashaan kale ajnabi baa waliba carab ah iskale naam waana ka cabanayaan naam cabashada Soomaalida iyo moral disappointed ka ama niyad jabka ka muuqda iyo heerka ay gaarsiisayeen wadanka marka fiiriso arabta laftigeeda iyo dadka kale ajaanib waxa ku leh Soomaalida oh my gosh waa dad en fast ah waa dad furfuran waa dad bulshada dhex gali kara naam haddana iyagu intooda xun bay sheegaan naam maxaa u sabab ah waxa u sabab ah waa runta waa su'aal cajiib leh fiiri ingiriis waxa qaan wax loo reference point right een hadda dadka generation ka yaro daga wadaado kala halkan studio naga shaqeynaysi umada qof kasta reference point u leeyahay reference point waxa la hada dadka hada aroosisa soo xumeysid dadka hada gaari soo geeda tusaysid dadka aku xiran tahay reference point ee anagu kartidana waxa kamida anaga dad isku xiran baan oo bananaanka la socon oo ayagu isku maqan ee waxaan ku garanaysa een hadaan ahayn macnaha qofka Soomaaliga ma arko cadawga bananaanka wuxuu arkaa een qofka Soomaaliga wax kale ma aha anagii baa isku xiran isku xiranasho marka khayrna weelada dibna weelada dibta waxa keenay inaad ceebtaada aragtid dibta waxa keenay inaad ogeyn dadka banaanka ah waxa lagu arkaa Soomaaliya afrikaan xataa lama ogeyn nin madow nin muslim waxa umad kale lagu gelinaya qof ma soo raadigaa ajnabi gacdaanka sikal ku soo ku arko ha adiga lagu isku aragtaa jacfar iyo quruf iyo dhagax iyo ma fahantay anaga isku mashquulsan marka waxa keenaya taas dadka ajnabiga inay arkaan kartidan waxa waa Soomaalidu waxa weey waa risk takers aanan ma fahmisa waa risk takers hadana waa quick learners waxaanu way baran karaan quick way maanaya garaashka wixii meesha ayaa iskala maxaan ku sameyn karaa maxaan ku bixiya waa suu imaanina sida isu qaaraano ama lacag la isugu sameeyo wax la isugu qabto ee wali wax hasta true story ku sheegaya bilimada marka uu shaqayn jiray bubble housing ee ha dadweynaha nin african american oo wali isan shaqayno diblo ah oo dhibay building oo richly ilaada laga saaray lacagta isku gaadhay naagta marka business ka bilin ka saartay rabti waana nin dib badan oo bilinka wax isku kordhinay drug iyo dhibaato ku haya laakiin Soomaalida markuu arkuu yiqaanaa uu salaamaa uu la qoslaa soo dhaweeyaa maamooyinka dadka meesha tiga Soomaalidu iska jeclaan marka ninka marka lacagta isku gaadhay 1500 marka way ogeyd naagtan 1500 nus wali iska keenin this time markii la saar la hawa Soomaalidu tay wuxuu yiri warar waa la xumeynaya manta waa lagu dhigay ha waa waray waa waray meesha ay midan arkay lacag arunay 1500 kadib waa bixiyeen naagtu waxaan aqsan bay tiin maanisha la baahin haashta chuli dadkiina maxaa ka qaldan ninkan naftu bilin ku dhiba inaan ka saarnaa rabni lacag usoo ururinaa u keenay macnaha dad marka noocaas oo kartidaas leh oo qaaraan iska siinayo oo wax istaraayo oo weey ma fahantay so always kartidaada dhinaceeda kalena waxa ku yaala ceebtaada ceebtaadana kartidaada dhinaceeda qofka insaanka marka arid qofkaas waa nin karti lagu yiraahdo ama waa gabar karti leh waxa ay ku fiican yihiin waxa la socda waa ku yihiin haddii marka qofku uu xoog ka saaro waxa ku cuntahay haddii qof aan wuxuu ku cunyahay lahayn mala laakiin waa in joy dadka kamana la hadlaa arrinta hadda socoto oo dawladda ay leedahay waxaan ka baarayna qofka saan ku dhahaa ha ka hadlin ha ka sheekeyn ha iga sheekeyn ha barmood garayn dawladda iyo idii dan ku leh shaqadooda ayaa ku jira ha qabsadaan ma fahmisa qofkii sharciga jibiyay qofkaan jibin laakiin aniga adiga inaan ku farxno ama buunbuunino ama nin walaalka mistake sameeyay ama laba warqad iskaga khaldameen oo kuwii Soomaalida no marka waxa waa qofka inuu fahmo wax xisaabtamo ilaahay wuxuu yidhi idinka intaan aniga xisaabin maalinta qiyaama iyo qabriga xaasabu anfusukum idinku isfiiriya marka aan ka wadaa all we need waxa wax yar ah oo dhahaysa war listen qof kasta ceeb walaal ma taqaanid ma fahmi waa intaa banaanka joogtid way aliyo waxaan ku noqonaynaa qorshaha 2040 ha Soomaalida halkan degan ama qurbaha ku nool socodki wali waa jira safarkii baa jira wali waa la soconayaa een qaar ciyaalkii baa wadaan waxa leen ciyaalkii baan dhaqan toosin u wadaa qaar waxa leen ciyaalkii baan quraanka iyo diinta rabaa inaan soo baro ayadoo halkan diinta lagu barto mashaajid iyo leen culimada ay joogan oo wax walba maanta xataa online ciyaalka ku bari karto haddana wali waalidka waxa leen dhaqan toosin inta lacagtu ku baxaysana waad aragtay halkan ay ka tagtay Masar bay tagtay Turkiga bay tagtay ama Kenya Soomaaliya ma tagin dhaqan toosinta loo tagay marka wadamada kale iyo wadankii aad joogtay oo aad nolosha ku haysato gurigii aad fasaxday
وأتك جورت هذا أكتها أنت أي كوس جرانيس على عقد أو كوبا حيو وهي وحلاقي يا أبي نوس أودن نعم إسلام مركين وصلنا قنوا ينهضنوا هذا مرك ترى وحيو يعني سيدي هين سيدي ما هوشي ولا ورمشي لما تجون سام مليني ما الرماس حالا سمعي ما عبسي ده سكينة يا يلو هل كان أي تالو وحكس إن أتكون برا كرتو عيار كهجنا لكن كود الدين ترى كويس كران إن هذا نود ما كلو أن سومالي هلا هذا وقصار بدن يكوجر هذا كان كلو سنجي حالا سمعي كرا علي ما هسكو قصبايا ها دتكو إن تاسمعي نعم وحاسمعي يا سومالي واحد ترى نيمبوكا بقولو تلي سوا مغش ناشن سنترال أنا وفيشين كي هذا أيلو قام كتسو waxaan rabi lahaa min sawirada Soomaaliya degan 2040 inay isku noqdaan qiyaastii Soomaa dhawaan karaan of course dad isku faahfaahin laakiin sida isku tahay New York iyo magaalada Israel isku yihiin inay isku noqoto Minneapolis iyo Soomaaliya isku noqdaan macnaha inay joogan dad sufficient ah awoodna leh waxna looga soo baahan karo marka tan wareegan banaanka keenay waxay ka iimaaneysa in qof kasta wuxuu sameeyaa individual decision or family hand wana badan aan familyadii waxa u badan heerki ah maamoyn ilmi ayuu kaliya ku kornay ilmi meeshan dibba ka taagan oo qol kasta soo marta in first generation durki galayaan wana marka problem dad shaayst waxa waa war waxaan anigu gaalka magaalada ku soo koray galabtii waxaan noo ahayd past time or fun noo ahayd dhagax inta qaadano bac ku ridano ma fahmisa oo ka imaano wogoyiga gaalkacay oo comfort gaalkacay aan ina soo tuuriyo guriga dhurrun ma fahamtay habeen kasta police iyo dib qof niyar inta tarkabo waxaan wax la maray waana laga gudbayaa ma aha inuu cunuga aan uusan barin noqonayn sheekha magaalada weyn marka waalidki ma xisbi karaan waxaan wax nagu cusub weeyaan way marka turki iyo syria at least waxa arkay ilmo Soomaali ligeeyo amar ligeeyo hargeysa ligeeyo gaalkacay ligeeyo garow ligeeyo waa soo arkay oo wax kale ba yeesan keenine si Soomaali ku lahayn abti adeer iska waran waa gaftamayaan laakiin ilmahan turki iyo si malaysia iyo meelaha laga tuuray wadan qurban waa u jooga oo dhaqan ma baran een wax soo faa'iido ma laakiin waa saa sheegi sido wax laga qaban karo ma waa wax individual survival ah umadaha kale oo dhan way leeyihiin Latino economic development ku jira group kooda waxaan ku jira monk waxaan ku jira asian waxaan ku jira Vietnamese Chinese I observe these people waxay leeyihiin kulligood dad lataliya oo waxaan sameeyay so collective decisions ay ka qaataan anaga each waa bakeelo nin iyo qof kasta maamada ayaa turkiga go'aan ku gaadhay tan ayada malaysia go'aan ku gaadhay waa struggle and then they get there sideed cunug 20 kun oo tigida waa la soo celinaya because the truth is solution xaq kuma jiro way dhinaca kale meelaha ay Soomaalidu ku liitaan oo sheeg waxa kamida oo waliba aan isleeyahay aniga laftigay waan arkay dhinaca minnimada waa yartahay inay wax ku midoobaan correct een laakiin hadii dagaal la galiyo oo ku midoobi karaan naam in wax la dumeyno oo ku midoobi karaan naam maxaa sabab u ah ayagoo dad diin leh dhaqan leh een ka soo jeeda afrikaan oo waliba dadka la yiraahdo afrikaanku ugu horeeyay la yiraahdo ha muslimiin waliba hataa dalkooda ilaa hadda u burbursan yahay lama aan dowlad loo laayay ahlu diin ah maxaa sabab u ah ma yaa walaal waa weyn problemadu waa weyn laakiin halogow dadka waxaan markasta ilaahdaa qofka inta laga keenay Muqdisho ama Kenya ama qabri bayax ama garow laga soo qaaday oo Minneapolis la keenay waxa kaliya isbedelay waa zip code-kiisa Google Maps ka dafiirisid meesha adduunka ka nool yahay isbedeshay laakiin wixii halkan ku jiray isma bedelay ma fahantay Soomaalidu waxay u maamadaa dhardhaarta dhariga oo la kala bedelo dhadhanka maraq waxba kama bedesho ma ajib weeyaa ma qalis dhardhaarta dhariga waa tii marq la karsanayo saddex dhagax geesaha ka jiraan dhagaxana daaqadada konfur geysid kana waqooyi geysid wali dhadhankii marq wax kama bedelin dhadhankii marq wax lagu bedeli karaa in wax lagu daro cusbo ama hey wax lagu sameeyo qofkii aad ka soo qaaday meeshii oo halkaan aad keentay wali wuxuu ka yahay waa wax ustaa markii la heshiin jiray barigii hore 90-yadii baan fiirin jiray waxa lagu heshiiyay eeldaarood laga tagaya waxa la tagaya adsoo loo shii waxa la tagaya Djibouti waxaan dhigi jiray back then wareede dadkii wadanka soo qarxiyay aqligoodii ba qolka ku jira soo ama qolku Masar ku yaalo ama eeldaarooda ku yaalo ama Ethiopia ku yaalo xal soo bixmayo ma fahantay because ilaahay wuxuu quraanka ku yiri in suuratu ar-ra'd 13:11 ayad ah wala anagu qoon ma bedelno hatta ay iska bedelaan ma bi anfusihim anfusihim maxaa waa wax loo yaqaan ingiriis consciousness waa wacyigi waa aqal gelintii qofka hadan wax lagu soo kordhin just because you live in Minneapolis waxaan ku dhahay sababta Minneapolis uu noolaa mid qana nabad oo aan u lahayn wada dhexay iyo shabaab iyo because taliya police kana naga ma taliya military kana naga ma duqa magaalada naga ma dadkaas aan la ku sii dhexday
but we need with that in the Fakrola either because that can care and American Somali to what is now. Who is not survival? Because it's my protection. Now, how can I limit? Why do I need? Why do I need survival? Minima the Somali, a killer to make Halkanucho. When I had a minimocusabson, that mature Aminimacatimid. Mahaminimocusabson Bagdin. Mifend. Of Ule, Hano Obahana Somali, Hagobana Kabil. Yes, survival Hano Webani, like an identity Hano Obahanta. Because I am committed. Ha! Udambain. أنا أعرف أن هذا كان هذا كله يا رجال. برامج كذا أنا وهذا وحش بدني وهذا بدني تعلي وهذا يفرق إيش قالوا داوني. 2040. مستقبل كذا كسوة مريض. فيشن كذا. ما أسلي هذا هي. ويجاري كريان. والله هو حسلي هي عويلة وأنا ما حسنت هاي especially الرضا سيدا إن سومال أمريكان نتورك إن أو مسج كأنه قد بيان ربان قد هاي تبدأ إن discussions 14 لربا إن لسلا الله أنا هو وحقيمه وتسان كل شيء غي. By 2040 دي لا نفت نو داي this event we have. Big event and so on. Nice spring. Marke had the Barfkanda Mahad May. Waha'im Mughda nation mission organization can have a thriving community in the Midwest. In mm-hmm. Which means in Alana Israel, in the Air Force, in Alana National Guard, Cornels, in Alana doctors, in Alana Uluma, in Amsajid, in Alana, in Amorish, in Alana. Mana Umad solid organization of Somali, a community or Ankara, Minnesota, in Midwest, we had again that really. Somalia, American, African, Muslimina, or then I would take it by way man curtain. Because my mother had a woman right the hand. Ninki Tisa Watara, but to Kalakudara. That kind of generation came out of Yogo in the highest level of Gary Caro. In a see Somalia, you are American, I wouldn't keep Wataran, Awian, or Lagabo Fikirka, either or, and a group in Hakuchina. But Somalia and the guy, Miss Generation, and Orient, Internet again, Hagan of Bankatara. What is Tidayana? Ma. السلام عليكم أني قاعد أديك بدأ يرون الله شخص يستوديا شوينه قف كستو عليه مع قادم مع قان date of birth مالنتها على تي وحاك لو الله هاي مالنتي عدي من الحين وعسوستا نيك رسولك وإيه مثلا تقول على سلام مرة بدن وق نفتك اللي بويدين شري يا رسول الله مالت قيامك ورني يا رسول الله مالت ونروح يرمان قامت قام قيامته نينك أنت من مات قامت قيامته أدي مالنتها دي متي قيامته أخوي بلعب تذكر مع قدام اللي قاعدين ما فهمت أسمع أقول يا جاري دونا إيش كده وعي جاري دونا ده بقى هل كان شوقي دونا 2040 وحن لا يا مركا ما أنت أدرى تحسوسه وحكى له حسوس تاع إن أذوق عون درتي وحكى له حسوس تاع إن أذوق عون لمنيس لكن ده كي مش دكانة إن كفن تكو صاران كوي عب استوريا وقلت كاير كلو جلنيه وأذوق حلق عادنين إذا لا قادنين يلفرز من صورة دقيقة قادنين كيرك هرك هذا قادنين هم كيرك هذا قادنين ندوة كذا قادنين نتن قراعة يا مشرتو سو وادرت هاي وادمت وده شو رم حيد هن وهذا ما يصير وركار وقت جاي واحد بدن هكوب باب إني واحد عن جلها وقادنين أنت عن نوش هاي what's your legacy هل كان محقق شو كردين كرتا هذا عاود دمتين وما دعو تركا قعدت تجلب كاو مو علين إلا هبا كان دافسية كيد دتك سكوب بابية مسوي كلين ورنين بتجي أما قبر بعتكتي ask yourself سو عش عزبين كم كاسو توش تداس ويديسين سو عمر كاسو توش نس ويديسين والله إنه قبيل الحين والله إنه problem كتيرين سو مالي إنه problem كتيرين because remember أني قا يا أديك يا أني مركز سكاي دارو that's what the collective consciousness وعيين يعقلين وانتاس إلى هنا انتاس بنوقي منيا ومد اسم بدل كرت وضنا هان وضك سومالي محاك قلدن وضك سومالي عك قلدن دتك سومالي قلدن دتك سومالي المكي قلدن هي مركل اسكو دردرو ووضن كرم قلدن individual بنو بلو ذا اسبدلك because why استا حمانت individual بلعبت قف قف بالله هلاوي قف قف بان لو تو سياس اسوي دي وعد شيء وانا دي منيا قبورة مركا تكتو حكو قرن 19 whatever 2000 dash cash that's your legacy وحنا وقتك تي تاس حوق سار
أديت بعد ما سنت عالم عليكم إن ليه وقت جاي خالق النسيسي وأنا ما سنت عالم في ليه إني سن غندونين مركي كوجور رئيسي سومال أمريكا نتوك إيه مركي كوجود بيه سبعة هدي الله ودلك راض إن شاء الله صاحب بيا الضوضي البرامج كي ما أنت عنو كوري سنية على قاشانو آه ملحة هي أساسها هي أدا SCRC وأنا كجاهل ليني قرشها من سوما 2040 بدك سومال ده دكان قربها إيه مستقبل كذا لا بد كوني أفرتنك مهية برامجك أنت عيب سوق قبل قبيني يا برامج كان واحد حريرني أنا جوا أول نورشة إسلا برامج واحد صار صاري أنا جوا أول نورشة بين عفرت بدن واحد إسكالها وبح نور لما أنتي صاحب يال هل كانوا استوديا سومال نتوك هل مدها اللوبين لايك أي شارك أنا ولا أكو مدون إنه واحد نرمنا ضد كنا نسكحر إنه إسلا مر كنا أنا قن أنا نقلنا بريج أيكو كل قاتان إنفورميشن ك حرير كودن وهذا ميتشوك تعقف والباقي ما كله بشدنا إن هل كان كنا وحلا جيابا هل طلع إنك كفاية ده أما هل مد ويرى إلا جو مذوبه لما أنتي نبت قليل.